maanta madaxweynaha wuxuu qaabilay dinjiraha cusub ee dowladda Finland oo aanu saaxiibka nahay. Wuxuu ka gadoomay waraaqihiisii aqoonsiga. Sidaad laga warqabana, Finland waxaan lahaynoo xiriir dheer. Markaas waxaa laga wada hadlay sidii xiriirkii hore uu jiri jiray loo soo cusboonaysiiyo, loo xoojiyo Soomaaliya iyo Finland. Sida laga warqabo, Finland waxay naga caawisaa xagga caafimaadka, xagga tacliinta iyo waxbarashada, iyo xagga horukacda. Marka sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga, sidii loo horumarin lahaa, marka intaasaa laga wada hadlay.